anigoo ah musharax maxamed abdunoor kirsi waxaan awoodda saari doonaa siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen bulshada puntland dhammaantood uguna sinaan lahaayeen cadaaladda iyo khayraadka waddanka waxaan dabdiisi doonaa ciidamada daraawiishta si ay u sugaan ammaanka xuduudada puntland waxaan ku dadaali doonaa in la helo boliis iyo maxaakim tayo leh waxaan dhisi doonaa ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka waxaan dhisi doonaa xukuumad tayo leh oo lagu soo xulay aqoon daacadnimo iyo karti waxaan inoo ballan qaadayaa inaan hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan dhiso maxkamaddii dastuuriga ahayd waxaan awooddooda u dhammaystiri doonaa qaybaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka cadaaladda iyo xukuumadda waxaan dareensanahay nugulta bulshada sida haweenka caruurta dadka lixaad kala iyo kuwa da'da ah ee daryeelka u baahan waxaan ahamiyad siinayaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo guud ahaan adeegga kala duwan ee bulshada waxaan qorshe u raadin doonaa sidii loo heli lahaa biyo koronto ku filan degmooyinka puntland waxaan dhowri doonaa xorriyadda saxaafadda anigoo ixtiraami doona kala duwanaanshaha fikirka siyaasadeed